halkani waa wadani news. Habeen wanaagsan qodobada wararka idaacadda kulmiye caawa idin heeso waxa ugu waaweyn. Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inuu buray mooshinkii uu qabtay ee laga gudbiyay madaxweyne Farmaajo. Ayaar loogu dabaaldegayo 57 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Hirshabeelle oo xilka ka qaaday gudoomiyasha degmooyinka Buule Burdi iyo Jalalaqsi kuwa cusubna u magacaawday. Shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Johar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Laamaha amniga Puntland oo ka jawaabay eedeen kaga timid mid ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee maamulkaas. Iyo baarlamaanka Ethiopia oo ansixiyay guddiga xalinta khilaafaadka qoomiyadaha waddankaas. Waa Khamiis taariikhdu ay tilmaamayso 20ka bisha 12aad ee December sanadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibrahim. Maxaad Abdullahi Xuseen Cashuur bismillaahir rahmaanir rahiim dhigaysa waad ku soo dhabtaan warka si oo dhan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa caawa waxaa lagu sheegay inuu meesha ka baxay mooshinkii laga keenay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo ay saxeen ilaa iyo 92 xilbana gudoomiye Mursal ayaa dhowr qodob u codsaday in mooshinka laga keenay 9ka bishan madaxweyne Farmaajo uu buray maadaama 14 xilbana ay ka dacwoodeen in aanay saxeen mooshinka iyo aanu dalka lahayn wali maxkamad dastuuriga oo qaadi karta dacwada madaxweynuhu mooshinka laga gudbiyay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sababay khilaaf inuu soo kala dhexgalo gudoonka golaha shacabka dhexdiisa inkastoo markii dambe isku afgartiin gudoonka golaha ay sii wada shaqeeyaan sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay xilbanaanta golaha shacabka ee keenay mooshinka isla markaana ka tanaasulay xaqoodii dastuuriga ahaa si ay u turaan xaaladda dalka oo ku sugan yahay imkadan arintan ayaa ka dambaysay markii maalmihii la soo dhaafay socdeen dadaallo lagu xalinayo khilaafka taagnaa walow ay xusid mudan tahay in xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka iyo xilbanaanta ka tirsan golaha shacabka ay keenayeen u xaqiijiyeen saxaanshaha warqadan soo baxday ayaar loogu dabaaldegayo 70 san guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya ayaartan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya iyo masuuliyiinta degmada Xamarweyne taas oo lagu dabaaldegayo sanad guuridii 70-aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir inta ay socotay ciyaarta ayaa daawashada waxaa ka soo qayb galay duweynaha aad u fara badan kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne aan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi Maxamed Axmed Iido oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa ka warbixiyay ciyaarta galabta ka dhacday degmada Xamarweyne iyo waxa lagu dan lahaa waxaan maanta halkan ku qabannay ciyaar aanu tala galnay munaasabada 70-aad guurada aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta meel Soomaali oo dhan looga dabaaldegayay iyadoo horey barnaamijkan uu socod jiray haddana maanta waxaan ugu magac darnay munaasabada ciidamada booliska Soomaaliyeed 20-ka December ka shaqeynaa in maaratay aan diyaarino isboortiga degmada Xamarweyne taasoo maaratay xaafad mar walba maaratay ciyaaraha sidaan ugu socdaan sareeyo guute Maxamuud Axmed Gees Cade oo ka mid ah saraakiishii ka soo qayb gashay ciyaarta ayaa ku dhawaaqay kooxda guuleysatay galabta maanta ay tahay taariikhdu 20-ka bisha December 2018 waxa kubadda cagta ayaa labada kooxood ee kala ah Maxamed iyo Cadiga waxaana ku guuleysatay Cadigaana ku guuleysatay saas waxa leenahay habali ciyaartan ayaa ku soo aadaysay iyadoo maanta ciidamada booliska Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen sanad guuridii 70-aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyasha degmooyinka Buule Burti iyo Jalalaqsi isla markaana magacaawday gudoomiyaha cusub Yunus Duran Cali ayaa warka faahfaahintiisa ino haya
wareegta ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Cabdi ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyashii degmooyinka Buule Bardi iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa gudoomiyihii Jalalaqsi ku bedelay ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Cagajoof, halka uu u magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gudoomiyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyay Ibraahim Madoobe Nuur. Sidoo kale wasiir Cabdi ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii degmada Buule Bardi Cabdi Daahir Kuure, isla markaana waxa uu gudoomiyaha degmada Buule Bardi u magacaabay Cabdi Casiis Cabdullaahi Cabdi. Si lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku-xigeenka gudoomiyaha Buule Bardi ee amniga iyo siyaasadda waxa uu magacaabay Ismaan Geedi Cilmi. Wareegtadan ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha waxaa hay-adaha ammaanka ee degmooyinka Buule Bardi iyo Jalalaqsi lagu faray inay la shaqeeyaan gudoomiyaasha cusub ee maanta loo magacaabay degmooyinkaas si ay u gutaan howlihii loo igmaday. Degmooyinka Buule Bardi iyo Jalalaqsi ayaa ah degmooyinkii ugu horreeyay ee gacanta dowladda soo gala, balse degmooyinkaas ayaa hadda ah kuwo go'doonsan oo ay Al-Shabaab gudoomiyeen. Shil qasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Jawhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray. Laba gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaano caasiga oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isku dhacay maanta xilli ay marayeen meel ku dhow deegaanka Qalimow ee gobolkan Shabeellaha dhexe, waxaana gawaaridan ay u socdeen sida la sheegay degmada Mahadaay. Qasaare dhaawac ayaa ka dhashay shilka, inta la og yahayna ilaa 8 ruux ayaa ku dhaawacmay oo ka mid ah rakaabkii saarnaa labada gaari ee isku dhacay. Saddex ka mid ah dadka dhaawacyada ah ayaa la sheegay in dhaawacoodu waalis ahaa, waxaana loola cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka shanta kale lagu daweynayo cisbitaalka weyn ee magaalada Jawhar oo la dhigay. Dhaawacyada la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Jawhar oo aan booqday ayaan ku soo arkay hooyada ahaan dhaaftay 7, qaybna ka ah dadkii ku dhaawacmay shilka, mid ka mid ah labadeedii gacmood ayaa go'day. Sida qof ka mid ah dadkii saarnaa mid ka mid ah labada gaari ee isku dhacay uu u sheegay idaacadda Kulmiye, shilka ayaa yimid kadib markii labada gaari oo isdaba socday uu midkii horreeyay istaagay, iyadoo boor badanna uu meesha ka kacay xilliga, taana ay keentay in darawalka gaarigii dambe kaxeynayay oo xawaare ku socday uu ku daba keeno gaarigii istaagsanaa, sidaana ay isugu dhacaan labada gaari. Dhinaca kale, waxaa mar kale shil galay gaarigii lagu qaaday dhaawacyada saddexda ruux ee aadka u darnaa, kuwaas oo loo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan la sheegay gaariga lagu waday oo ahaa caasi inuu ku dhacay gaari Cabdibilaa, balse ma jirin wax khasaara oo ka dhashay shilka labaad ee dhacay. Isku soo wada duub shilalka dhacay inta badan waxaa loo sababeeyaa burburka wadooyinka iyo xirfad xumida darawalada yaryarka ee kaxeynaya gaadiidka. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha dhexe. Laamaha amniga ee maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn kaga timid mid ka mid ah musharixiinta madaxweynenimo ee maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomana ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya. taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaan la sare Xasan Cabdullaahi Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha ka dambeeya in ciidamada ammaanka maamulka ay isoristaha ku sameeyaan. Musharax Cabdisamed Maxamed Gallan oo doonayay in uu barxadda magaalada kula hadlo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa oo isugu soo baxay gudaha magaaladaasi, taliyaha qaybta ayaa sheegay in ujeedka is-horistaagaasi uu ka dambeeyey kadib markii musharaxa iyo ololihiisa doorashada uu ka wado gudaha deegaanada Puntland uusan taliska qaybta booliska iyo saraakiisha ciidamada uusan soo ogeysiin in uu imaanayo magaalada Garowe islamarkaana bulshada uu barxadda magaalada kala hadlayo. waxaana taliyaha qaybta uu sheegay in taasi ay tahay sababta ka dambeysay xilligan in la hor istaago musharax Cabdisamed Maxamed Galan. waxaan ka xumahay arrinta shalay dhacday oo gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Gallan uu kaga hadlay saxaafadda meelaha maslaxaha oo musharaxiinta loo diyaarsho dadka ma garanaysay isaga soo dhaweyntiisii oo ma garanaysay taageerayaashiisa ay yimaadaan amnigoodu la sugo si habsamira uu uga khudbeeyo markaa ka bacdina uu aado meesha uu ka degayay magaalada. si dar anagu rumayn askar barxadda joogta oo ciidanka saldhigga ah iyo olole qoladan isaga u ololeynaysa oo barxadda isku haystaan unnim markii annagana soo gaaraan dee warku baanu gudbinaa fariinta ciidamada diyaarina markaasay ka howlgalaan. haddaan aragnay qoladii guddiga ahayd oo hawsha wadeenka ka ahayd musharaxa, waan is aragnay waxay qaateen qaladkoodii in arrintaani si naglajisaa u dhacday
inay soo marin maamulka inaan wax laga helo in saxaafadda la gashay oo abu sharax ka hadlay oo yiri saxaafaddii baa la ii diiday ciidankii madaxtooyada yimi madaxweynaha amar ku baxshay laakiin annagii inuu naga been abuuro anuu musharaxiin ma nihin musharaxna uma shaqeyno inuu naga been abuuro oo waxaanan ahayn nagu sheego oo cid aan meesha joogin keeno arrintaasi gaf weyn bay nagu tahay. sidoo kale cabdisamed maxamed galan oo ka hadlay barxad ku taalla duleedka magaalada garowe ayaa isna shaaca ka qaaday in tallaabada is-horistaagga lagu sameeyey xilliga uu doonayay in uu bulshada kula hadlo barxadda magaalada garowe ay qayb ka tahay khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha puntland cabdulli maxamed cali gaas sanadkii 2013 ayay ahayd markii cabdulli maxamed cali gaas uu doonayey in ololihiisa musharaxnimo ee gudaha deegaanada puntland uu ka sameeyo magaalada boosaaso uu is-horistaag caynkan oo kala uu ku sameeyey cabdisamed maxamed galan oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka bari ee maamulka puntland. dhegeystayaal waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee kenan. duulimaad raaxa leh degdegsiimaya ammaano eer jabuuti u doono. baarlamaanka ethoobiya ayaa ansixiyey xeer muran badan dhaliyay ee ra-iisul wasaare abi axmed u ogolaanaya inuu dhiso guddi xaliya khilaafaadka ka dhasha haybta iyo aqoonsiga iyo sidoo kale muranka dhanka xuduudaha ee maamul goboleedyada. qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa si xoogan uga horyimid kuwaasoo sheegaya in tallaabadani ay tahay mid aan dastuurka waafaqsaneyn. guddigan ayaa ugu dambeyntii lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. in ka badan 1.4 milyan oo qof ayaa haatan barakacay sabab la xiriira ismaandhaafka isirka ku salaysan ee dalkaasi ka taagan. guddigan cusub ee arrimaha aqoonsiga iyo xuduudaha ayaa hooshiisa noqon doonta in ay baaritaano ku sameeyaan waxyaabaha sababa khilaafka noocani ah iyo arrintaasi xalkeeda ay la wadaagaan sharci dejiyayaasha dalka Itoobiya. dhegeystayaal warka habeenimo idin kaga imaanaya shabakada wararka kulmiya caawa naginta cidow seega waxay dib uga heli karaan barta internetkan ku leenahay radio kulmiya.net. dhegeystayaasheena galkacyo jooga radio hayaan ayay ka dhegeysan karaan. dhegeystayaasheena baladweyne joogana radio wadan ayay ka dhegeysan karaan. dhegeystayaasheena cadaado joogana radio cadaado ayay ka heli karaan halka dhegeystayaasheena maraykanka joogana ay si ayar ugu dhegeysan karaan radio kala FM. warkan warka xiga nabadgelyo. halkani waa Wadani News.